munaasabada ballaadhan oo habeenimadii xalay ahayd ka dhacday hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta musharaxnimada Sucaad Carmiye oo dhowaa oo doorashada fooda inagu soo haysa u tartamaysa golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ka sharaxan gobolka Saaxil. munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, xildhibaano, madaxda xisaabta siyaasadda dalka, mudan iyo marti sharaf kala duwan. intii ay munaasabadaasi socotay, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag u muujiyay musharax Sucaad Carmiye oo dhowaa. waa maalin taariikhda Soomaaliland galaysa insha allah, baal dahaba ka galaysa insha allah. marka ay soo sharaxaan dadka Sucaad Carmiye oo dhowaa oo kale ay u huraan waqtigooda, hantidooda, hiilkooda dalkeena Soomaaliland oo iyagoon u baahnayn oo aan u galaynin inay maal ka helaan oo magac ka helaan magacoodii iyo maalkoodii kartidoodii iyo aqoontoodiiba u hura Soomaaliland ummaddooda ilaahayna tusaa mahadaa leh. hooyo Sucaad, hooyo Sucaad waad naga farxisay markaad go-aankaa gaadhay inaad matasho haweenin matali maysid. Sucaad, Soomaaliland baad matalaysaa, waad qan tahay boqol koota koota matalaysid. ku ugu hiilin maayo Sucaad, waayo Allah yarxamu hooyadeed ayaanu saaxiib ahayn. ugu hiilin maayo waayo aabaheed abtigay Carmiye odowaa awgeed kugu hiilin maayo. kugu hiilin maayo haween baad tahay oo keliya. waxaan kugu hiilinayaa qof shaqsi aan hubo inuu dalkayga Soomaaliland u hiilin doono, kaasaan kugu hiilinayaa hooyo Sucaad. waynu u ducaynayna, waxaanu u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa u soo kacday inuu ilaahay u fududeeyo subxaanahu watacaala. aan soo dhawaynaynaa marka hore saaxadda siyaasadda kusoo dhawaynaa Sucaad aan laga soo dhawayo. marka labaadna waxaanu kugu soo dhawaynaa xisbi ahaan haddaad diyaar u tahay inaad iska sharaxdo aanu kusoo dhawaynaa oo sharaxna insha allah. waxaan ku dhiirigelinayaa haweenka halka jooga iyo dhallinyarada iyo raggaba inay Sucaad ku doortaan kartideeda iyo aqoonteeda insha allahu tacaala. waxay ku guuleysan doontaa kursi wax meel ay ku guuleysa hadduu khayrku yahay. xafladda iyo shaacinta musharaxadda ilaa Carmiye Sucaad Carmiye oo ka sharaxan gobolka Saaxil kulli sida boorka ku qoran oo xalaal isnaaniga xifsaalka iska weydiiday Hargeysaada ciidan aad u badan keenaysaa ina tumayda Hargeysa keeno runtii waa magaalo xeebeed oo iyaduba dadku kuma yaree. gargaran laftigeeda waxaa la aaminsanay maantada inay ka soo bixi doonto Sucaad oo runtii aanay ciilqab kaga dhiman doonin ama ku khasaari doonin. Walaashii Sucaad, anigu waa nigii sii qadintay oo anigii kuli habeenkii dhoweyda gidaarada qabiilka waa wada jabinaynaa. kelmadeeda ugu horeysa haweenkaan u hibeynayaa, haweenka maanta xil baa saaran halxidhaal ay Sucaad u dirtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaasa waxay leedahay uga keeniyaanay, macaluhu waxa weeye waa hidaraaco wuxuu aadahaad lahaa oo awartaqaanin yuusuf adawaad hareer Carmiye ayaa leedahay. yuusuf adawa allahu naxariisto, khadra jirda xuseen allahu naxariisto. horta waxay qabtaa ducadii waalidkay qabtaa annagoo wada jog ah aadaltida u haystay iyo hooyadta u haystay ilaahay ku geeriyootay ayaa nagsoonaa anigu ducay qabtaa ducadii ilaahay u aqbalo. waxaan jeclahay ayaan dhawayto sir baan idiin sheegayaa, maalin dhaweyd waxaan irsiday xisaan garada ka baxo golaha. waa runtay wallaahi, dabeetanina odayaal la tashaday baa igu yidhi
جابوا ورطة انت في مدرسة الفوضى حيثها بحي سعادة ايبا دلسة الله هكبره في الوائلها إلو تاريو إلوكو ندوى لنو حيو بشيرة اتنا وحفرك الله كلا دشاء وقومت لنو الله كلا دشاء فئلت لنو الله كلا دشاء وحلو بقفانك قلت أن إلا يغنو بل يرتنان تصوف حيث الرجل يتوربا أي نوع علم سنة يحقق شيء من المهين يسوي فكرة دولة تهي يسوي إله المريض دران سؤال ولغوة رحضي سيدة حالدة اللغوة رحضي أيها تهي وفق ابن آدم كاهي صدح شيء أيوم باب كان إنه هاي يشعر وشرحه النقضة إني هاي قف أردتي يمبدأ السب ودلكي سيب شري سيب دوري العقبة درس دا وتالي فريا دوري إيه هاي قف دباتو بالشري سهاي ستأركيا هاي نحوقي إيه مرقي إيه خبهدي ودباتو كسولوني إيه هاي قف سوى شقتك سبح راس أيوبا ترى سعاد وحن كما رفع يا هاي مبدأ يا أردتي سيدو إيه هاي تشيرنك هذا شري دباتو بالشري أنا هاي ستا sida dadkii hore hadalba iguma tagin sida la sheegay Suud aqoonteeda aqoon bilaa xigmada jirtay xigmadeeda aqoon badan oo bilaa xigmada jirtay xigmad baa u dheer qofnimadeeda aqoonteeda xigmadeeda Ilaahay ku bunaystay Allah u siiyay horta waa cidiyana weyna waa u sheegay inta weyna waa ku taageerayna waxyaabaha ku taageeray ka mid سعاد عرمي ورمى وان وحولي يا سعاد يوسف قرية طارة مسيرة أول أول وانو أهي هذا وين بيت أهي المارتبع من أهي دوها السيدة الأولية سنان لان قفك كلية مسيرة أهي أبنى وقصر وين السعاد سعاد مفتد دوها كلها صحيح كارن تكون دولة مركز جراحة ما بين إن شاء الله نتيجة شرحنا سعاد عرمية ما أنت وحوطة سوال من وافتين وافتين وبياني وهوري وتهاي إلى مكر الله ومكر قامه عرمية ورواد إتني أبي الماتين مركان وانت الحوهر ليا سحي السيان يا سياسة لكن سكارة وانتبرية وطاقرة يا إن شاء الله سؤال عرمية دي بس في شيء مالي سؤال عرمية هكا كيف قاعد اسمها اللان يا وحي كتاقا تحي يا وحي ساقا بطي ولا يدوك سوية حي دو مركا لقو طيضو محي هلي دروي لقاتك مولوش عي حي حدا دليار مقطو حدا يحوي مقطو أنا سعاد كلمة هاي ما كان خلنا من سعاد سوالو وابن الله الرئيسي حمد الله أنا كنا يا نعي وصوب الله أنا مشارح لنا دان كده ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo afmeertay isla markaasina hadal dhinacyo badan taaban ayay ka jeedisay musharax Suud Cali oo dhawaa waxa uu sameeyay inaan halkaan taaganahay aanan ka dhaqaaqin inaanan baqan inaanan odayga u jirin waxaan helayaa telefoono iyo maxaa laada social mediaha dad igala soo xidhiidayay dhalinyaro leh haween leh dad waaweyn leh dad yaryar leh dad dalka jooga leh dad dibaddaba maqan leh ilaahaa sucaaday waa ku mahadsantay inaad soo sharaxdid yaan dunida jeebinin halkaa kawad muxuu ahaayo waxaad loo tahay wajadii baa tahay intaba waxaan dalaya dadkaasoo dhan inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan gaar ahaan siinayaa muxuu ahaa mahadnaq gaar siinayaa dhalinyaradii reer saaxin markay odayaashii yidhaahdeen halkaa mar isoo garab istaagay waxaan ku diyaar u ahay inaan ka qayb galo in isbeddel yimaado dalkan
dalka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka aan doonayna ka shaqeeyana waxaa laga yaabaa inaan anagu midhaheeda guranay sidii dadkii iga horreeyay. Waxaan diyaar u ahay inaan intan maanta u tabaxayto isbeddelka imanaya inaan u sii jeexo jenereeshinka iga dambeeya haddii la haydaa. Gobolka saaxan siduu dhan yahay baan u taaganahay. Reer gaaro uma taagni, gobol meel magaalo gaaro uma taagni. Saaxan soo odhan tahay danta daaqil iyo matalaada saaxil baan maanta u taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynaan ku celiyo musharaxad baanahay. حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا.